markasta oo jahligu bato waxa ka dhasha dhibaatooyin raad xun ku reeba qofka bini aadamka ah ha ahaato mustaqbalkiisa noloshiisa caafimaadkiisa dhaqaalihiisaba qofkuna kama marmo aqoonta diiniga iyo midda maadiga ahba marka aad eegto dunida maanta halka ay marayso marka meesha waxaan ka soo doontaa daawad u fiican kulli waa kaay inaan isnuuriyo oo yacni asaageega u ekaado oo aad isku nuuriyaa rabaa keliya sanadba sanadka ka dambeeya waxaa kordha iscadaynta adeegsiga daawooyinka hablaha isku caddeeyaan maadaama jirka lagu dhalaalinayo iyadoona leh saameyn togan waxaa laga doqonaya habeenaa madow quruxda bilicda dumarka waa jeclaha inay gabdhaha issoo saaraa caddaada siiba gabdhaha la qabo hal ku dhigan oy qiil ka dhigtaan dadka adeegsada daawooyinka la isku caddeeyo ayaa gubab u noqda hablaha kale oo midab ahaan ka duwan hablaha iscaddeeya ama kuwa u dhashay farxiya kabital oon kula kulanay goob lagu iibiyo daawooyinka la isku caddeeyo ayaa iiga sheekaysay sababta ay u dooratay inay iscaddeyso iyo faa'iidooyinka ugu jira hadda xaajig mid cad u arkaya hadda iyadoo madow loo imaado oo guriga ka rafaadsan yahay mid cadoo dhexda kale xirno iskareemiso gurigeeda dhex fadhiiso u arkaya horuun u raacaya way ku qasbantaha marka inay ishagaajiso hadda dadkuna waa wada cad yihiin anoo cadaa layga daba imaada waa la wada cad yahay marka waxaan rabaa dadki inaan isku ekaano oo najraalkiina iyadoo la yahay qof waxaa jirta isagoo madow caddaan raadiyo laakiin isagoo madow inuu caddaan raadiyo waxaa ku qasbaya qofka ka horreeyo cad waa aaminsanahay in la iscaddeeyo arrintaas waa aaminsanahay because qurux waxaa laga doqonaya habeenaa madow quruxda bilicda dumarka waa jeclaha inay gabdhaha issoo saaraa caddaada siiba gabdhaha la qabo waxaa laga yaabaa in gabadhu iyadoo cad ama iyadoo madow inay soo kala jiidashada ay ku kala duwan yihiin yani waxaa la yidhahdaa gabdhaha qurux badan baaba guurka ka daaho dadka qaar farxiye maxamuud yuusuf iyo farxiye lama filaan oo ka mid ah hablaha aan muuqooda bedelin ayaa iga waramaya farqiga u dhexeeya iyaga iyo hablaha kale adeegsada kiimikooyinka iyo weliba waxa ka jira inay hablaha madow guurka ay ka daahaan raggu inay gabdhaha cadcad jecelyihiin ama midabka cad ay jecelyihiin ilaa xad way jirtaa oo waxaan isdhihi karaa sababaha qasbayba gabdhahaas inay iscaddeeyo ayay qayb ka tahay laakiin guurka kuma xirina marnaba oo dee mogta dadku markay wax fahmaan oo ay baraarugaan oo ay ogaadaan wax shaygan dhibaatadu uu leeyahay waxa laga yaabaa gabdho badan oo shalay yacni xaaladaas caddaynta marta inay maanta ka taagan tahay ilaahow yaa midabkeeda idin soo celiyo ilaahow yaa maxaa la yidhahdaa shalay yacni sidaa aheedeen idinka dhigo midda madow waxaa laga yaabaa iyadoo isnaanaasheyso bilaayo iska dhigayso intii caddeedba ay ka roonaato oo soo jiidasho ee ka badnaato marka waxaan leeyahay lama kala qurux badnee isnuuriska leh alis dheer yahay marka daawo kiimika adoo isticmaalin waa isnaanaashi kartaa quruxdaada dabiiciga waa isu cesho kartaa laakiin haddaad dhahdid daawo kiimika ah oo maqaarkii koowaad fiiqayso oo tii labaad fiiqayso oo tii saddexaad usii dhow aan faraha la gala haddaad dhahda way dhib badan tahay marka waxaan dhihi lahaa isnaanaasha oo muxuu ahaa waxyaabaha dabiiciga isticmaala ama naturaalka ah waxyaabahan kaleeta kiimikada leh ee dhibka idiin geysanaya ha isticmaalina dhibaatooyinka ugu caansan ay daawooyinka la isku caddeeyo keenaan maxaa ka mid ah waxaan su-aalahaas iyo su-aalo kale aan hor dhigay doctor naa'ib xaajo oo ka mid ah dhakhaatiirta maqaarka magaalada muqdisho daawada isticmaalkeeda badan waxay keenaysaa kansar bay keenaysaa kansarka maqaarka bay keeni kartaa laba nooc oo kansarka bay keeni kartaa mid la yidhaahdo squamous cell carcinoma iyo mid la yidhaahdo basal cell carcinoma labadaba way ku keeni kartaa ma jirto cid mas-uuliyad iska saarta joojinta daawooyinka dhibaatada baan u keenaya dumarka soomaaliyeed iyadoo la og yahay halka laga keenayo iyo halka laga soo dejinayo fartuun maxamuud axmed shabelle t v muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier punk faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akaunka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka.